حكومه فديتك اسكو مغاوداي دان قران اي رئيس الوزراء حمزه عبد البري waxa ay ku guul dareysatay hirgelinta balanqaadyadii iyo qorshayaashii ay laba sano ka hor baarlamaanka soo hor dhigeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo shir jiraa'id ku qabtay afaafka howlka ay ku shiraan xildhibaanada ee fiil Hargeysa Muqdisho ayaa waxay sheegeen isla markaana fariin ay u direen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Hamza Cabdi Barre iyagoo tilmaamay in xukuumadiisu ay ku fashilantay shaqadii loo igmaday taa bedelkeedana ay xildhibaanadu go'aan ka gaari doonaan isla markaana isla xisaabtan dhaba ay ku bilaaban doonto xukuumadda sida ay hadalka u dhigeen waxana ay hoosta ka xariiqeen fadhigan shanaad ee barbil looga noqday in xukuumadda lagu la xisaabtami doono hadii ay shaqadeedu gudan weysana ay meesha ka saari doonaan sida ay hadalka u dhigeen Ibrahim Macallimo oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa si kooban u faahfaahiyay bayaan kooban oo ay soo saareen kudlad xildhibaan oo lagu tilmaamay in ay yihiin mucaarad kasoo horjeeda xukuumadda Soomaaliya war saxaafadeed kadib kulamo in muddo ah u socday xubno badan oo ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in la gaaray xilligi si dhab ah loo sixi lahaa hanaanka isku milanka taabagalay ee hay'adaha fulinta ama xukuumadda iyo xeer jejinta oo ah labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya taasoo ay ugu wacnayd gudoonka baarlamaanka oo garan waayay shaqadii ahayd in ay jiheeyaan in lala xisaabtamo xukuumadda la baritaaro sharciyada muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya taas oo bedelkeeda ka doorbiday danahooda gaarka ah inay baaqi ku sii ahaadaan xilalkooda waxay hay'adda fulinta ay marin habaabisay siyaasadda arrimaha dibadda waxay xukuumadu gashay heshiis caalami ah oo aan loo marin dariiqa sharciga ahaa laga talagalin garyaqaanka guud kuwaas oo qaarkood ay iska hor imanayaan isna burinayaan waxaa la baabiyay ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya waxaana cadawga loo loogay saraakiil geesiyaal ahaa taas oo Soomaalida oo dhan ay marqaati ka tahay sida ay dayacada ay ku dhinteen cadawguna ay ku dileen waxaa ciidanka hurmuud iyo madax looga dhigay saraakiil aan aqoon buuxda u lahayn hab dagaaleedka kooxda qawaarishta ee ku dhufoo ka dhaqaaqda kuwaas oo halkii ay ahmiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayeynta ciidanka kaliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya loogu talagalay ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka loo leexsan lahaa waxaa la bilaabay musuqmaasuqa hay'adaha dawladda dhexdeeda iyadoo la abuuray shirkado gaar loo leeyahay oo aan ku iman habdaha furan kuwaas oo qabanaya adeegyadii dawladda ay u xilsaarnayd iyadoo ujeedku yahay in lagu naasnuujiyo shakhsiyaad gaar ah oo saaxiib la ah madaxda sare ee dawladda federaalka Soomaaliya waxaa si baahsan loo qaatay dhulkii danta guud tii oo xitaa aan laga maarmi waayay in la qaato ama dadka laga saaro xabaalo ay ku asnaayeen dad badan oo Soomaaliyeed oo qiimo leh kuwaas oo qaarkood u geeriyooday in ay u adeegaan dalkooda bulshadooda kana qayb ahaa difaaca dalka xukuumadda fadhiidka ah ee isku magacaawday dan qaran ee ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre waxa ay ku guul dareysatay hirgelinta balanqaadyadii iyo qorshayaashii ay laba sano ka hor baarlamaanka soo hor dhigeen waxaana hay'adda fulinta ay hor istaag ku sameysay haween Soomaaliyeed oo lahaa hami sare inay hoggaan ka noqdaan qaaradda Afrika iyadoo u danaynaya maslaxad ay leeyihiin dalal kale waxaana ugu dambeysay Marwo Fawziya Yuusuf Haaji Aadan oo u taagan madaxa midowga Afrika taas oo si aqlabiyada ay isugu raaceen musharaxnimadeeda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya balse ay si cad uga hor yimaadeen hay'adda fulinta oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxa aanay waxba ka hirgelin heshiis ay saxiixeen madasha wadatashiga qaran kaas oo qodobkiisa ugu horreeyay ee doorashada la xiriira uu dhigayay in doorashada dowladaha hoose ee dalka la qabto 30 June 2024 taas oo haba yaraatay inay dhacdo iska badaaye xitaa aan la arag wax soo hadal qaadaya xubnaha doorka ah ee golaha shacabka ee qayb yar ay ka yihiin xildhibaanada gadaashayda taagan waxa ay ugu baaqayaan gudoonka inay ixtiraamaan shuruucda iyo xeerosaadka u yaala baarlamaanka oo aanay isku dayin sidii hore u dhici jirtay inay carqaladeeyaan habsami socodka howlaha shaqo ee baarlamaanka iyo si uu waajibaadkiisa u guto shalay ayay ahayd markii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u furay kalfadhiga shanaad kulankiisa koobaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan waxaa soo ifbaxay xubnaha mucaaradka ee ka tirsan golaha shacabka kana soo horjeeda shuruucyo dhowr ah oo horyaala baarlamaanka Soomaaliya in la meelmariyo